xogayaha guud ee qaramada midoobay Antike Jeris ayaa sheegay in ay haydeen dadka Falastiiniyiinta si wanaagsan loo ilaaliyo oo loo difaacayo loo sii marayo waxa uu tilmaamay joogitaan xoogan ee qaramada midoobay ka muuqata dhulka Israa'iil haysato. Master Jeris ayaa soo wajahay dhowr hindi soo warbixinaya ay soo jeediyeen golaha guud ee qaramada midoobay, taasoo ay qayb ka mid ahayd qaraar la soo saaray bishii Juun oo ay Israa'iil ku xambaaraynaysay in awood xad dhaaf ah u adeegsatay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta. Xogayaha guud ee qaramada midoobay Antike Jeris ayaa sheegay in dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ay ku nool dhulka ay xoogga ku haysato Israa'iil soo wajaha caqabado culus oo ay ka mid yihiin militariga oo muddo badan dul deganaa halis amni darro oo joogta ah, hay'adaha dowliga oo liita iyo wadahadalladii nabadda oo gebi ahaanba gaabsaday. Xogayaha guud ee qaramada midoobay ayaa soo wajahay in la geeyo dhulka Falastiiniyiinta ciidamo hubaysan oo hoos imanaya mas-uuliyiinta qaramada midoobay, iyadoo sidoo kalena ay jiraan khayaaraad kale sida in la geeyo kormeerayaal madani ah iyo in la ballaariyo barnaamijyada gargaarka ee hay'adaha qaramada midoobay. Master Jeris ayaa waxa uu sidoo kale sheegay in mashaariicaha qaramada midoobay ay haatan hoos uga dhaceen intii loo baahnaa, balse geynta ciidamo nabad ilaalina ama kormeerayaal madani ah ee dhulka la haysato ee Falastiiniyiinta ayaa waxaa keliya ansixin kara golaha ammaanka ee qaramada midoobay, iyadoo ay Mareykankuna u badan tahay inuu dul dhigo codid meel qayaxan oo fowd ah. Asmaa Cabdikariin Axmed, Asmiin Dallacag, Star TV.